السلام عليكم داود يا الكسول وهذا وركي وجودن بيا ودين هيا قرأتي في قد بدأت كداون دون تانا وحكم دا وركي وجودن بيا دقال حوجن وكدا على مجال الله سبحانه وده حرمت قبل كسول يحالة عكرا وكجر تجودها مجال ده كدي مركي تدكي كهري مجال الله سبحانه وده لسه درستي حالة أن الحمو أعد اللي دتا madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Kooraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku loolamaya doorashada kursiga xildhibaanimo ee loo diiday Fahad Yasiin hadaba ayaa ku cadcad kursigaasi labada musharax ee ay kala wataan Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wararka Gratif ayaa ku daawan doontaan dawladda Mareykanka oo uga digtay ciidanka BSF ay u toobartay maamul goboleedka Puntland inay ka qayb galaan dagaalka laas caanood kadib markii ay tageen saraakiil ka tirsan taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika magaalada boosaasi ee xarunta gobolka Bari hoggaamiyaha koonfur galbeed lafta gareen oo marti gelinaya shirkada dawlad goboleedyada oo ka dhacay Baydhabo qodobada looga hadlay ayaa ku daawan doontaan wararka Gratif iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka saaray ciidankiisa magaalada Laas Caanood si uu la kulmo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka dib cadaadis xoogan oo kaga yimid dhinaca beesha caalamka qodobada ayaa kuwa kale ayaa ku daawan doontaan wararka Gratif iyo Udiyar Garoob ayaa dhamaystiran soo noqon haboon daawadeel markale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gratif iyo dhamaystiran fulan daawad hadii ay ku tahay xilliga salaada iska joogi daawashada warkan dibna u bilow salaada ka dib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hor dhaca warkeena aad idinku ugu sheegay baa dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Laas Caanood ee xarunta gobolka Sool halka oo todobaadkii labaad oo xiriir ah oo ku holcayo dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada Soomaaliland qaybahooda kala duwan iyo ciidanka deegaanka ee jabhada SSC la baxay kuwaasi oo doonaya inay magaalada ka difaacaan ciidanka Soomaaliland oo horey looga saaray Laas Caanood dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Soomaaliland ay madaafiic ku garaaceen gudaha magaalada waxaana ku dhintay halkaasii dad rayada iyadoo ciidamada deegaanku ay sidoo kale ay kula dagaalamayaan ciidanka Soomaaliland magaalada aageeda iyo buuraha ku teedsan Laas Caanood Soomaaliland ayaa kordhisay ciidankeeda ku sugan magaalada madaxda gobolka Sool ee Laas Caanood waxaana laga deerinayaa xaaladda magaalada kadib markii dadkii ku haray magaalada ee aan ka barakicin Laas Caanood ay la soo daristay xaalad nolol xumo oo aad u liidata waxaa si weyn looga deerinayaa xaaladda ka jirta magaalada Laas Caanood ee gobolka Sool halkaas oo ay ku go'doonsan yihiin dadkii ku haray magaalada oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka dadka ku haray magaalada Laas Caanood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cunno yaraan biyo la'aan xoogan iyo xaalad nololeed oo aad u adag ay soo wajahday isla markaana aysan heli karin waqti xaadirkan meel ay wax ka iibsadaan maadaama magaaladu ay noqotay mid colaadeed oo waxa kaliya ee lagu arkayo gudaha Laas Caanood ay yihiin gaadiidka dagaalka inkastoo uu dagaalka Laas Caanood ka sii darayo maalinba maalinka ka dambeeya haddana inta badan dadkii magaalada ku noolaa ayaa isaga qaxay waxaase jiray dad naawilayay in xaaladdu ay qaboobi doonto oo magaaladu ay noqon doonto mid nabadgelyo ah rasaastana ay hakin doonaan dhinacyada dagaalamaya taasi oo aan dhaboobin iyadoo uu dagaalka Laas Caanood yahay mid si maalinla ah u dhacaya laguna kordhiyay xilliyada habeenkii oo ay madaafiic isweydaarsadaan ciidanka Soomaaliland iyo kuwa deegaanka dadka magaalada ku haray ee rayidka ah oo ay ku jiraan caruur ayaa hadda ku go'doonsan gudaha magaalada Laas Caanood waxaana xaaladda kaga sii daray markii ay ciidamada Soomaaliland ay madaafiic ku burburiyeen ceelkii biyaha magaalada Laas Caanood taasi oo keentay in dadka gudaha magaalada ku sugan ay biyo la'aan soo wajahdo Soomaaliland ayaa wali ku taamaysay in magaalada adeegyada kale ee aasaasiga ah ay ka jirto sida korontada si ay ciidamada deegaanka ee la dagaalamaya ciidanka Soomaaliland ay isku dhiibaan Farxiye Cali Jaamac oo iyadu ka mid ah dadka ku haray gudaha magaalada Laas Caanood ee rayidka ah ayaa waxa sheegtay inay go'doon ku jiraan waxayna ay ka deerisay xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskeeda iyadoo dalbatay gurmo degdeg ah magaalada ayay sheegtay in saddexda irdood baa laga fadhiyo biyana aysan haysan dadka gudaha ku sugan oo xitaa loo diidan yahay inay magaalada ka barakacaan taasi oo kaga sii daraysa xaaladda dadka rayidka ah ee Laas Caanood dagaalka Laas Caanood oo socda muddo 2 toddobaad ah balse ahaakaday 3 maalmood haddana dib u qarxay ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 400 qof iyadoo ay ku dhaawacmeen 400 qof sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka iyadoo xaaladda magaalada Laas Caanood ay tahay mid aad looga deerinayo
beesha caalamka ayaa qirtay in xaalad binaadanimo oo aad u adag ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay beesha caalamku dalbatay in dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood ay ogolaadaan in dadka rayidka ah la gaarsiiyo gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo. inta badan dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay u qaxeen dhinaca magaalada madaxda Puntland ee Garoowe, halkaas oo ay isugu tageen dadka rayidka ah iyadoo ay dad kale ku dhibaateysan yihiin inta u dhaxaysa Garoowe iyo Laascaanood. dadka weli magaalada ka qaxaya ayaa qaarkood saldhig ka dhigtay deegaano u dhow degmada Laascaanood iyagoo rajo ka qaba in dagaalku uu hakan doono guryahoodana ay dib ugu laaban doonaan. taasi oo hadda u muuqata mid aan dhowayn maadaama xaaladda dagaalku ay weli tahay mid ay dhinacyadu isku hub urursanayaan oo uu dhan walba ku taamayo inuu dagaalka xoojiyo. madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii ka horreeya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ku loolamaya doorashada kursiga xob 86 ee horay loogu diiday agaasimihii hay-adda nizam fahad yaasiin xaaji daahir, kaasi oo dhowaan doorashadiisa la qaban doono iyadoo farmaajo iyo xasan sheekh ay kala wataan laba musharax oo kursigaasi uu loolanka ugu adag ku dhex mari doono. kuraasta niman ee sugaysa in la buuxiyo waxaa ka mid a kursiga xob 86 kursigan waxaa loo diiday inuu ku fadhiisto taliyihii hore ee niza fahad yaasiin xaaji daahir. waa kursiga qura ah ee seegay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka ee aan ka qayb gelin codaynta doorashada madaxweynaha iyo tii guddoonka baarlamaanka. guddiga doorashada ee kumeelgaarka ah ayaa la filayaa in kursigan doorashadiisa ay qabtaan, islamarkaana deegaan doorashadiisa oo kursigan ah beledweyne ay ka dhacdo doorashadu. waxaa si weyn ugu loolamaya tartanka kursigan agaasimo ku-xigeenkii hore ee filla Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah nin dhallinyaro ah oo xubin muhiima ka ahaa nidaamkii hore ee madaxweyne farmaajo ee nabad iyo nolol, iyo doctor Maxamed Xaaji oo ka mid a bahda waxbarashada dalka. kursigan waxaa tala badan ku leh wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isagu horay kursiga ugu fadhiyey. xog aynu helnay waxay sheegaysaa in Faarax Sheekh Cabdulqaadir uusan dhib ku qabin doctor Maxamed Xaaji iyo Cabdinuur Maxamed Axmed midkii kursiga ku soo baxa labadooda. laakiin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu kursiga qaato doctor Maxamed Xaaji sida aan xogta ku helnay. in la ogaado dhinaca uu jiro miisaanka Faarax Sheekh Cabdulqaadir waa u muhiim natiijada kursigan, laakiin dadka ka faallooda kursiga xob 86 ee doorashadiisa dhowaan la qaban doono waxay leeyihiin haddii kursigan si furan loogu tartamo waxaa fiican rajada Cabdinuur Maxamed Axmed, kaasi oo heli kara garab maaliyadeed oo kaga yimaada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee Niza Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu raba in kursigii loo diiday uu ku soo baxo saaxiibkiis Cabdinuur Maxamed Axmed oo ay ka wada tirsanaayeen nidaamkii nabad iyo nolol welina isula jiraa nidaamkaasi. laakiin waxaan la hubin in kursigan si furan loogu tartami doono maadaama la sheegayo in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu aragti gaara ka leeyahay kursigan oo uu rabo inuu ku soo baxo shaqsi isaga taabacsan. dhinaca kale waxaa lagu kala baxay kursigii uu horay ugu fadhiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo xubin ka ahaa baarlamaanka intii uusan madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabin kursiga ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kursigii uu ku fadhiyey waxaa doorashadiisu ay ka dhacday Kismaayo. kursiga uu ku fadhiyey oo ahaa xob 203 deegaan doorashadiisuna ahayd Kismaayo ayaa dhowaan la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha uu go'aansaday inuu kursiga dib ugu celiyo beesha si beesha ay u soo doorato qof kale oo kursigaasi ku matalaa inta ka dhiman muddo xilaadka baarlamaanka 11aad. arbacadii magaalada Baydhabo oo ay ka dhacday doorashada kursiga xob 203 waxaa ku soo baxay Xasan Huure Ugaas kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. sida ay noo xaqiijiyeen ila xog ogaal ah, kursigan ra-iisul wasaare Xamse iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe labaduba waxay raalli ka ahaayeen ninka la siiyey ee ku soo baxay. hase yeeshee loolanka kursiga xob 86 ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynihii 9aad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha iminka ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid aad saameyntiisa looga dareemay guud ahaan dalka, gaar ahaan filla Soomaaliya gudaheeda oo hadalhayn xoogan oo kursigan la xiriirta ay ka taagan tahay.
صاحب هذا مدحوين حسن شيخ محمود وحي أمسيهين هذه كرسي كان كسبه عبد النور محمد أحمد أو كتر سنتيم كا أو كتر سن كحلة مدحويني هراء سماري محمد عبد الله فرماجة نبضي النورين تاسي أي أبوري كرتو توهن اللحريدا كورنتا أودا جدها برلمان كا كحلة نبضي النورال تاسي وصود الدجين كرتا موشين لقى كانوا الدولة وهو جامين يا مدحوين حسن شيخ محمود وأنا صوبته ومدحوينها الدولة فدرال كا سماري مدن حسن شيخ محمود وقفر عضيق يوين كرسي جا هوبس ديتني اللي وكسو بحو تر محمد حاجي أو كمل بهدا وحبرشلا صاحب بدونا يهين مدحوينها الدولة فدرال كا سماري مدن حسن شيخ محمود هري فارع شيخ عبد القادر أو صاحب بدأ مدحوين حسن شيخ يوعد هذين يين كرسي كان وقاطو مركلنا وترتمو أي إسكدي دي دمع كحلة مدحوينها وحونا شيخ إن استجو مدام وهذا كفر لي كرسي وزير نمو وجان السين يحمنها كلا كتر سن بيشي سار أو حسن إن أي يجو قبطان الجدع سبنان سلو كرديو كالسوني ده بيش بحدة ده يا ودا يكون بحليهين دولة نمضة الصومالية سومالي لانا مدحوين موسى بيحي عبدي هيا وحا صوبح يورار لحيدي دا صوبتي كو كالفتاي انو قبطو كولان وكو شيغ يو انو قد دح دحادين ادرا يو مغالادا لاسعانود سيلو كلا دح غلو إساقا إيا غرادادا كو سوغان غوال كسول هوري حكومة دا سومالي لانا يرقحساد او قوتي المانتاي بلسي دادكو دا كو هاگا يا هلغان اي شيغان اني كاكا دفاعيا سومالي لانو دون ايساين حوكوسي ما مشا لاسعانود kadi muddo ka badan 15 sano oo ay gacanta ku haysay dadka deegaankuna ay ka tirsanayeen eedeymo tirabeela madaxweyne biix ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay in ciidamada Soomaaliland uu ka soo saaro laascaanood isla markaana uu ciidanka keeno goob ka fog magaalada loona daayo laascaanood dadka deegaanka si ay iyagu isku maamulaan arintan lagu raadiyo wada hadal iyo waan waan dhamaan talaabooyinka uu qaaday madaxweyne biix iyo hadalada ka soo yeeray ee dabacsanaanta ay ka muuqatay ayaa la sheegay inuu dhowr arimood kaga goleeyay arinta koowaad ayaa la sheegay inay tahay cadaadiska Soomaaliland ay kala kulantay dhinacyo kala gidisan oo keenay in xitaa meesha laga saaro mashaariic laga hirgelin lahaa Soomaaliland bandhigyo iyo dowlad tus ciidan oo ka dhici lahaa barbara oo ay Mareykan ku sameyn lahaayeen oo loo baajiyay dagaalka laascaan oo darteed hase yeeshee 7 qodob ayaa la sheegay inay sabab u tahay in madaxweyne biixi uu aragti ahaan isdiibo muujiyana inuu jecel yahay in Soomaaliland looga guuleysto dagaalka laascaan oo intii ay isku dhamaan lahaayeen ciidanka Soomaaliland iyo dadka deegaanka todobaad qodob ayaa kala ah shirkadihii shidaalka qodayay oo hakeeyay hawlihii shidaal qodista ee ay ka wadeen deegaanada Soomaaliland iyaga oo shaqada u joojiyay dagaalka laascaano darteed waxayna sheegeen in aanay Soomaaliland oo dagaal ka holcay oo aanay ka sameyn karin shidaal qodis madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu doonayo inaanu u baaqan kulan ballan ah oo uu la leeyahay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo ay si gaar ah u kulmayaan Muuse Biixi isla markaana ay ka wada hadlayaan dagaalka laascaano oo si xal looga gaaro Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa si gaar ah isaga arkaya dagaalka ku holcay magaalada madaxda gobolka Sool ee laascaano waxaana labada hoggaamiye ay doonayaan in arrinta laascaano ay si dab uga wada hadlaan oo dagaalka la joojiyo Muuse Biixi ayaa doonaya si uu san u baaqan kulanka iyo ballanta gaarka ee uu la leeyahay Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya in dagaalku uu san sii socon oo ciidanka Soomaaliland dib looga soo saaro magaalada qodobka saddexaad ayaa ah culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo Soomaaliland kaga yimid dhinaca beesha caalamka taasi oo ku qasabtay Corneille Biixi inuu qaado tallaabooyin iyagu isburinaya sida xabad joojin aan dhaqan gelin oo la xiriirta in Soomaaliland ay dagaalka dhankeeda ka hakisay balse wali ay ciidanka Soomaaliland duqeyma ku wadaan magaalada iyo inay guddi dhexdhexaadina ay Soomaaliland u dirtay magaalada Laascaanood kuwaas oo ka kooban odayaasha dhaqanka Soomaaliland ee ka soo jeeda beesha dhexeysa waxaana ay xukuumadda Hargeysa wali baadi goobaysaa xal nabadeed oo lagu hakin karo xiisadda Laascaanood arinta afraad ayaa ah isku duubnida dadka ku nool gobolka Sool ee degan deegaanada gobolkaasi gaar ahaan caasimada gobolka ee Laascaanood oo iyagu iska diiday in la kala furfuro kadib markii ay xukuumadda Soomaaliland dhaqaale tira beela ku bixisay sidii loo kala furfuri lahaa garaadada dhaqanka iyo saraakiisha ka dagaalamaya dhinaca ciidanka deegaanka ee ka soo horjeeda Soomaaliland
حكومada madaxweyne biixi ayaa dareentay awooda iyo isku duubnida dadka deegaanka taasoo ku qasabtay in go'aan hal dhinac ay qaadato oo ay soo dabacdo wax garadka beelaha isaaq ayaa la sheegay inay ku adkaysteen in dhibaatada laascaanood uu geysanayo madaxweyne biixi isla markaana wixii dib ay halkaas ka dhaca uu isagu mas'uul ka yahay oo aysan iyagu la qaybsan doonin taasi oo ku qasabtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu isagu qaato go'aan dabacsanaan ah oo uu ku dalbanayo in dagaalka la joojiyo garaadada dhaqanka gobolka Soole ee hore ay Soomaaliland argagixisada ugu tilmaantayna wuxuu ugu yeeray wada hadal iyo inay aqbalaan gudiga dhexdhexaadinta ah ee laga dirayo Hargeysa ee ay hoggaaminayaan ismada dhaqanka ee Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale la sheegay inuu walwal ka qaaday rajada sii dhimanaysa ee dib u doorashadiisa kadib dagaalkii laascaanood iyo xiisadda horay ugala dhexaysay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee u cidiyay wadani taasi oo Muuse Biixi Cabdi ku qasbaysa inuu qaato go'aamo u keeni kara dhinaca Soomaaliland guuldarro siyaasadeed waxaa hadda ay xukuumadda Soomaaliland ka fakaraysaa inay ciidamadeeda kala soo baxdo laascaanood oo ay keento aag ka fog magaalada si dagaalka loo joojiyo iyadoo oo Muuse Biixi Cabdi inta kadib u dhaqaaqi doona la kulanka madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadli doonaan xal u helidda xiisadda laascaanood iyo dardargelinta wada hadalladii u dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland cadaadiska uu la kulmayo madaxweyne Biixi ayaa si degdeg ah u bedelay go'aankiisii ku wajahnaa in laascaano uu guul ka keeno ama uu dagaalku noqdo mid ay ku riiqmaan labada dhinac wuxuu doonayay madaxweyne Biixi in ciidamada Soomaaliland ay awood ku qabsadaan laascaanood balse markii la mari waayay ciidanka deegaanka wuxuu ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland qaatay go'aamo muujinaya dabacsanaan siyaasadeed oo dhinaca Soomaaliland ka timid si arrinta wada hadal loogu dhameeyo magaalada Baydhabana waxaa la filayaa inuu ka dhaco shirka golaha wada tashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan lafta gareen ayaa waxa uu aqbalay inuu martigeliyo shirka golaha wada tashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka sida ay noo xaqiijiyeen ila kala duwan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka aqbashay in lagu qabto magaalada Baydhabo oo xarunku meel gaar ah u ah maamulka Koonfur Galbeed kadib markii ay dhawaan dowladda federaalka Soomaaliya ay lafta gareen u meel maraysay muddo kororsi hal sano ah oo ay hore ugu sameeyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wararka la helayo ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacayo shirka golaha wada tashiga qaran oo furmi doona bisha soo socota ee Maarso oo looga hadli doono shirka qodobo dhowr ah sida xoojinta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa diiday ka qaybgalka shirkan wuxuuna Dani sheegay inuu xiriirka u jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana uusan diyaar u ahayn inuu tago madasha shirka Baydhabo ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Dani ayaa maalmo kadib markii uu xafiiska ka soo saaray waraaq dheer oo uu ku sheegay in Puntland ay si madax bannaan u dhaqmayso wuxuu magacaabay gudiyo fara badan kuwaasoo uu sheegay in wada hadal ay la galayaan dowladda federaalka hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ah siin inqilaafka Puntland iyada oo hoos isaga dhigtay xiisadda Saciid Dani oo ku salaysan dana shakhsiyadeed iyo damac siyaasadeed oo uu ka leeyahay dowladda federaalka dhinaca kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa hoos u dhigay xiriirka dhowaanahan uu la lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland isagoo oo hadda siyaasad ahaan ku xiran madaxweyne Xasan Sheekh oo ay si weyn isku fahmeen lafta gareen oo haysta muddo 8 bilood ah oo uu ku qabto doorashada furan ayaa iska xaliyay khilaafkii isaga iyo mucaaradka waxaana qayb weyn ka qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madobe taasi oo lafta gareen ku qasbaysa in uu dhankiisa gudo abaal siyaasadeedka ay u gashay filo Soomaaliya oo uu ka qayb qaato dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo dhinacyada kale ee maamul goboleedyada ee ishaya ugu dambeyna dowladda Mareykanka ayaa uga digtay ciidamada Puntland ee BSF oo ay si gaar ah u tababartay inay ka qayb qaataan dagaalka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool saraakiil ka socda taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo fariisin u ah ciidanka BSF sida gaarka loo carbiyay oo ay dowladda Mareykanku tababarkooda iyo mushaaraadkooda bixiso saraakiisha ayaa booqday taliska ciidamada BSF oo Boosaaso ku yaala waxayna halkaasii kula kulmeen agaasimaha guud ee BSF sareeyo guuto Maxamuud Cismaan Diyaano
waxaana ay kala hadleen arrimo dhowr ah sida xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada BSF ay qaybta ka ahaayeen haddana la doonayo inay sida buuxda uga qayb galaan waxa kale oo saraakiisha ka socotay taliska Mareykanka ee Afrika ay kala hadleen agaasimaha BSF sareeyo guuta Maxamed Cismaan Cabdullaahi Diyaano in aanay ciidamada BSF ku lug yeelan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo Mareykanku u arkayo dagaal qabali ah waan la aqbali karin in ciidamada uu Mareykanku carbiyay ay ka qayb galaan kadib markii ay Soomaaliland dhawaan ku andacootay in ciidamada BSF ay dagaalka qayb ka yihiin oo ay gacanta ku dhigtay askar ka tirsan ciidanka BSF ee Puntland waxa inta ku dhann wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gra TV